مشرح أوتاجان كرسي جافانها جارسة كونتي عمر عبدي حسن أو كم عدد عمر جاي عمر جاي وصلوا في فنيته ما حسنت عبد الرشيد أنا أوكي عمر واحد يجوار أنت عمرك خورات بالوحي واحد ناس يسعى عمر وأكون عمر وانين دليرة وقوة حبرت المجال هذا جارسة كونتي إلا هرجام عددا كجارة تحصل إيسي دير عن شقوين بدن دولدة كشخية ميلا بدانو دولدنا مد وحي اهد قلدان regional development لنا ونكو غير هير assistant regional officer تالا ذلك بعدي وحان لشخية قلدان electoral commission of Kenya هنيو مدسة دحسان لشخية تاسو مركي دنبا دولد حقا لأرما جرين درتاد شاقوين كي اللوف نفسها marka ka dib waxaan galay heer jaamacadeed baan si kordhistay akhriskaygan hor u sii watay ilaa masters aan ka dhigay taasoo i tustay markii aan dhameeyay anigoo masterskayga ku jiro inaan bangiga shaqo ka codsaday asiga interview aan galay interviewgaasna aan ku baasay midaas oo ka bilaabay ilaa meel hoose ilaa heer aan ku gaaray managerial position ani waxa shaqeynaya ilaa 8 sano oo ku gaaray markii dambe ay iga tustay inaan mas'uuliyadeedii meesha hadeega ani waxa noqon karo mas'uuliyad dhor kuna qof aan hayo inaan bulshada wax qabadkeeda darteed ayaan uga soo xilki iskaga soo tirsan أنا عمر وحاجة هذي وحاجة شذا سنك سو شقين يسوي أخي ما هرجع نعسك خاصة البنجية ذا صار شركتنا وحاجة هذا وحنا كم بذهب من الشر ذا إن وحاجة هذا جلس هو سياسة جناعسنا ولا بحال هذا أتكلفه محاكو جود اللي ينا سياسة هذا على كبير تو جناعس تكتنا جوشة سياسة كبير تو أرد عبد الرشيد وسياسي وكل جري ما دام إنك استوى أنا جنفتي إذا أنت جنين لكن أمد السياسة كبير تو oo xaq raadada yaan garab wax siyaasada dadka sida loo soo dhigaayo sano soo sharxayna annaga dadka bilaabay steering committee-da siyaasooyinka kamid baan ku jiro xag MB xag counter xag governor-nimo intaba waxaan ku jiray heer siyaasadeed anigoo ka shaqeynaya xag ganacsi wato ganacsigana bangi ka shaqeynaya siyaasad kama marnay taas waxaan ku jiray siyaasada waan ku jiray maran ka maqnaa ma jiro dadkii siyaasada sharaxaya ama qaabkii loo geli lahaa siyaasada ama qaabkii loo fur lahaa siyaasooyinka waan ku jiray meel aan kaga maqnaa ma jiro aniga ma taagneen laakiin qof qaraabada oo dhalinyarada yaan garab u ahaa xag logistic haday noqoto xag siyaasad sharaxaad haday noqoto xag nidaam isku toos haday noqoto waxyaalahaas waan ku jiray maran ka marnaa siyaasada ma jiro waa gartay in seen عمر waxa u taagan tahay oo soo sharaxday boos aad u gudaweyn oo matala Garissa County wadal oo ah governor ama ah gudoomiyaha ismaamulka gobolka Garissa hadba ku jira rag siyaasiin oo taas soo saaray siyaasadda soo jirba u tartan lahayd adigu hadda siyaasadda ku cusub intee lag baasleedo maareyn kartaa arinta samada wajiga kartaa horta siyaasadda lagu sheegay culays maqab nin walba sidoo u fahmo yey u taala siyaasadda culayskeeda lagu sheegay horta muhiimadda siyaasada lagu sheegay waa aqoonta aaminaad qofka mas'uul markuu yahay siduu hadba dadka u qancin karo ee siyaasada ku xiran siyaasada lagu sheegay ma aho dagaal iyo rabsho iyo ummad isku diraysa ma aho siyaasada waa isfahan aniga ummadda waxaan fahmayaa hadday meesha u dambo masalaani ijaara dhanka aqoon weyn baa liiga leeyahay hadday noqoto banaanay mutokashe
فذلك هذين نقطة هامي إلا كارثة بلان بلان ميل أن هذا أكونتي إذا أما قف أن ولي هذا كوه روح أنو قبلي وسنجوجين مجرد إن كستو أن أرك السياسة ده ما أنت وحجرب كذا أما فلنا إن إيه دلنيري هين دلنيرتا إسفهم بأوبه أنت إسفهم كهدان موجي وحان إستوسى إن دلنيرتا وحيا له دريم أيان أن جرب استاي كرا وحنا كقبان كرا أوكي عمر وحاجة هذا دلنيرتا ما دون دلنيرات هاي شغل عن تو وشرت شغل عن تو بضن ما أنت وحاجة دلنيرتا جارس أكون تام قبل كوي برا وعدل إن محاس ليك هتلا نيرد كعوين كرتها مساء مساء تاينا دل نيرد كوك كان بين جرين هيانو يكو ولا ولاين هيانو يكو عوين هيانو يكو جري وستاني يكو دارن هيان هذا وش هتين دل نيرد هتاين كعمق دل نيرني ماذا وهرت وشيء قانع ودد ير إن هاي سنة يسيجرت شقوين كل جوش شيء جايو دل نيرت إني مشار وذا قاتنو دل نيرت كاب بدن ولوس عيدين كراجرت دل نيرك نينك مشاري قادنا سودن كبرسوا جايو وحكمه همسن نينك جعان تيسة وحكو كينك تابع شراء جرتا ترينينج لوقا بانكر انت برينيو الوحلا داجرة لان يرتا وحي أبا هانيهين وحي يجلس في سبيلتي استادي بادن لوفر ذاتك إن لاتو سنسودن بري مشار كودا واحترا وحا مهمة دا نينك الرجا ينو قاب كو شاقا استاجرت قاب كاسو اه فرصدوي بادن الله سينكر ترينينج بادن لوفر تاسو فهنسين كرتا نينك دالن يركا إن لو بهاني وحكيني سألني يرتشق العنتا إن هي إسكهر ماذا إن هي ميل وريجان إن أيدول ناس كانوا حكيني دلني يرت وحي بهاني إن لفانسين دلني يرت بركض إس فانسين أيام إن هي هيركا جاري كريم لكن مسؤولية دا لو قلت لك لا إن هي فانسين سنين والبو قابك وكوشا كانكر هدي لفانسين كم إن بالله بهنن أسأل وحسوس هاي المشكلة نين والبو qaabki haday noqoto education ka nin walba heer buu joogo heerka uu joogo in lagu la xisaabtamo oo meeshu ku toosi kar lagu toosiyo dhalinyarta in loo wada sheego mushaar aan la isiinimo sidan bari lama wada qaadi karo maalin walba waxa la rayo dhalinyarada cabashooyinka fahmi kara waan la shaqeyn kara aad iyo aad okay umar dad soo noqono su'aalaha ina dambe in dadka magaalada xanteeda sheegayaan ama sidii magaalada ku jirta adu waxa saaxiib dhow iyo qaraabo dhow la tahay gafana hada haatan ku jira in dadba waxay leeyihiin isfahan la'aan iyaga dhaxdooda martay ayuu u xin qooqay oo siyaasadda Cumari ma aha mid beel gaarsiisan oo xisleeyoon waxa baa xofta ku jirta arintan waxa ka dhigay horta sida sheegtay aniga gafana maanta ku jiro reerka qaraabada midaas oo hadda yaani nin walba sidoo u fahan hanta way jirtaa magaalada iska dhaynin kan xin qooq baa jira aniga waxa isoo kacaysa أما درين كان يجلس بلشدة واحد كسر بلشدة ما أنت واحد كسره يا كتوسي كرتها إنه همي كجلا نك الله ما ده كرو لما أنا يسي كرو أنا جو حنو أركي بلشوين كواحد كبحى أما كدري ما درتين أيا إتوسط إن النفاس كان رايدين كرو أنا جو نين دلير علمي جاي ذي قبو مانتا داد غرب هيلي كارو سياسي اه اد مسكح دو فرانتا كان سو شقي حد دبو ان حبين والبا يمانا والبا دي جارتو ان اسوي دار سنو مسكحي ها اسكو دار سنو وحي اتوستتا مانتا هوا شداد كسو عطو يا اكنت اما اسو سارت اما همي جيدي جلسي انان انيقا كرسيغان اصابها وايو انتا كلا نيو البا عبسي باقش لكن أنا جو حام فان سنة كرسي كان مانتا الله بدن تاجن إن أنا جو حابون أخذ عليك كرسي تجلس هذا صدق حب عن تاي جناع سجيو هبلو الأبي سودي بيو كان صرف يو عوش بك على تاي حلو بهي أضط كان يو في الفرعونان يدب بلن بالله مرة ما حصل ما عشان ما حد يكتر سياسة اللي جوش يجا يو دب كلام مرة فرت وايس فهم سياسة وحلام مرة دب بدن dib badan baa loo maray haddaba nafteeda waa soo maray banaanaan seexanna dhooba jiira jira waxay kugu qasbaysaa cunto aad weligaa cunin
inaad meel ugu tagto dad ku qabto inaad gaajo ku socoto heer hata waxay gaari inaad gaari aad wadato ka degtood socoto dadkaasoo inaad gaarto qofkii ku hay dhib way leed waxa laga suubiyey siyaasada lagu sheegayo waa bini aadan inaad qancin karto inaad horta ninka ragma ku asaga isfahmo uu isdareemo inuu mas-uuliyad hay iyo mas-uuliyad qaadi karo ana mas-uuliyad waa waana soo arka siyaasa dadkan ku jiro aad hadda ka warramayso qaabkay soo mareen ma la marin aniga siyaasi MB baan soo dhisay kaadire baan soo dhisay meel ninkii taagnaa musharixi uu gaarin ayaan aniga gaaray cumar waxaad qofka markuu siyaasad galayo hami buu leeyahay hadda waxaad u hanqaltaagaysaa kursiga ismaamulka gobolka gaarisa ee gobanimada ajendaha kuu qotama ee kuu qoran isleedahay waxaad rukun uga dhigan doontaa ilaahad ugu soo geliyo waxaas dhihi doonta isleedahay bulshada u qabanay maxaa koob iyo laba saddex kamid ah bulshooyinka horta waxaa loo qabanaya wuu badan laakiin tartiibaad bay leedahay in lagu qabto xilka hadduu bilahay horta qadarta xilka iyo mas-uuliyadnimada shaqsi ma bixi qadar bay ku imaada markii la qadarka ay ku imaanaysana waxay tusaysaa qofka iskama soo hawoonaya laakiin rajooyinkii baa ku badanay markii ani kursiga haddii hadda rajadaydasay ii muuqato aan galay ama aan soo baxay waxyaalo badan oo tartiibaadkeeda waan fiiri talo badan baan geystay fikrada badan baan fiirina bulshada horta midda u horan u qabanay dhalinyartan macna darada taagan oo iska hor imaadsan oo waxqabadkooda maanta gobolkan uu wax u tari lahaa inaan horta horumar gaarsiiyey maadaama dhalinyarta hadday wax noqdaan gobolkii wax buu noqon dhalinyarada horta shaqooyin badan oo loo suubin loo abuuri karaa jirta maxaa ka mid ah shaqooyinkaas qaabkii aniga becsharada cilmigeeda aan kaleeyahay horta inaan train gareyaan rabo inaan fahansiiy ninka dhalinyarta soddon beri inuu mishaari ku fikirin gacantiisa maskaxdiisa akhliyaadkiisa iyo tartiibaadkiisaan tusayna horta inuu wax fahmi karo ninkii iska dhigaaya inuu la gacan bidxeeyo ama uu hooseeyana in lasoo qaado ninka kale lasoo gaarsiiyo garab looga dhigo taasoo loo furo qaab loo aduudo wax ay ku shaqaysan karaan loogu talagalo saasay ninka kale uusoo gaari bini aadanka waxaa waaye nin walba uu hadla intuu hadli karo cid reebi karto ma jirto social media laska kaadhiyay ninka dana saasuu qaas lahaa waxyaala badan uu saas lahaa marka ani ma aaminsani aniga tol baan ka dhashay oo nin walba tolkiisa uu meel gaarsiin karo arrinta waan fidsaday tolkaygaan u geystay tolkayga way fahmeen waxay arkeen qaabkii iyo danihii aan qaban karo ama inaan xilki qeyb ka geli karo sida raggan tartama nin ninka kale wax dheer ma leh cilmi hadday tahay waan wada leenahay jaamici hadday nahay waan wadanahay tolkii nin walba tolka uu ka dhashay macnaha la isfahansiinayo in fahanka dadweynaha la fahansiiyo inaan musharax taagan oo iskiis isaga isa soo bixiyey tolkiis u sheegtay tolkiis uu barnaamijka la soo gudbiyey heer hadda uu maraya tolkiisa inuu garab istaago oo garab u noqdo cumar hadda ugu dambeyntii gabagabada inagoo maraynaa wareysiga bulshada hadda gobolka bulshadan ku daawanaysa meelo badan baa dhici kartaan lagaa fiirsanhayo gobolkuna waaweyn yahay hadda xaaladan aan ku jirnan waxaa lagu jiraa xilli kulol oo abaara dad iyo dunyaba saameeyey ay dadka iyo dad dunyada wada haystaan maxaad ugu baaqi lahayd bulshada ku daawanaysa ama dowladda ugu baaqi lahayd in laga caawiyo dhanka bulshada dhanka biyaha iyo caafimaadka iyo cunnada horta maanta arrimaha xaaladda jiraan waa xaalad culus xilli kuleel oo weli hadda ka hor aan soo marin cimilooyin badan baa jiraan dadkii mas-uuliyadda loo dhiibana xilli waqti aan siyaasi ragga cusub siyaasi inuu hadda furto oo socdo oo la maqlo waa muhiim raggii siyaasiga mas-uuliyadda xilkii loo dhiibay waxaa laga doonayay dadkaas mas-uuliyadda usoo dhiibtay
dhibaatooyinka la kulmayaan xag hadday tahay abaareed gaajo hadday tahay oon hadday tahay waayo mas-uuliyaddii waad haysaa waxaa la rabaa inaad xil weyn ka qaadato hadday biyo noqoto hadday raashin noqoto haddii meel walba inaad u gasho waayo mas-uuliyaddii adi waxaa laguu saaray xilkii waqtigiisa ma dhammaanin laakiin ninka cusub oo siyaasi hadda rabo ama soo gelayo waxaa laga doonayaa inuu socon kara waayo mas-uuliyaddii looma dhiibin xil ma saarno codsi buu baxsanaya in la iska dhigin sidii nin cusub oo wax raadinaya ummaddaas rafaadsan oo raashiinka iyo biyaha hadday noqoto national government hadday noqoto county government waxaan dooneynaa in culays la iska saaro ummaddaa loo gargaaro waayo waa la xisaabtami doonaa maanta annaga waxaan rabnaa meelo qaar in laga gafo saa aan proposalkayna aan wadanno waxyaalaha dhacayo hadda inay annaga aan ummaddii u gudbinayno haddii annaga mas-uuliyadi aan ahayn leh inaan wax qaban leh dawalta waxaan kusoo gabagabeynaynaa wareysiga gaarka aynu la yeelanay ee siyaasiga ama musharaxa u taageen xilka kursiga gofanaha ee Garissa County cumar cabdi xasan gabay oo isagu ka mid ah dhallinyarada u hamiday inay xilka u qabato deegaanka ismaamulka Garissa tani intaana ku kulmi doono barnaamij noocan kale waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waad mahadsantahay cabdishiid.